شاري لاجنا نعم شيء دان كيان شاري لاجنا إن هذا شاري لاجنا بيج كان فلوسات عرما برشاد ويعاو نوكر باش وي ومغليسين برواقة تادي رابع تاي الحمد لله شكر رب العالمين وعم جدين ويا ورا هذا دتك واسكون برسنا جرين مال فرين لوزو بستاو مجرين قفل بوحة خط خرسيس كهاجرتي حتى مرك الدون كي وذا ميدي ونقضي قفل بدل بات كيسو سوق بسنة أنا واحد إلى وقت الدولة دي ما ملاذو بالغرط بالدغوشة يسكو روسيا وحلاقي أبا إسلام ودي مرة ركض إنتي وميدي تمدد ظروف هاي سطو يو أذكى لو باهنا إنه مجال يسكت جوا أسيك حلاقي أبا إسلام تي أنا مو واه ركض تجاه أما يواه ركض ما تو إلمي كرسل إلما حبر راو كرسل تدكو يسكو باهين لكن تدكو حفل غاي وحي يعني وحان ور لا واي إذا عدى لا واي موجي إسلام تسعى وأذي كم أرمي واي هدو يمادو يرادو ولا يرام بسيط يسكو دورن meshaana taban aan ugu abuurtay mar walba dhimato ku haya adigana waa adigaan meediyaha warbadan aan ka dhargeynina u baahanahay dhahay bismillaah miis dhahna hadduu 100 gram mudahab oo mahar iyo balaay oo dhimadii waxa waa 100 halaad si iyo waxaana loo joogan arooska waa in milyan lacag ku baxdo hor ugu qorxan la tumeer iyo dhulka ay leeyihiin aan dhigin aan wax dhila markay alla wuxuu oday dhaaha oo aan musal jiraho oo mataqaanay martigiisu ilmaha bartii mar hore amal furay ama ay ka dhimato oo haya markuu waxaan dhilaha كامل جزير خاصة الله وده دقو هلا سرعته شروطه حتى هذا بدلنا هلا يراي وين شروط عدل الله يراي هو خاص الله صار ده دقو إسكاب برونا ما أركل كل اللي سكوت كي كبيهين هذا أجانب تلا كر لا يهاي ولش هنا أجانب تلا كر لا يهاي ولش وين كلين مهر كلا يلا كسو عرفني كبيهين وين كلين فرح لقى باستا كسو عرف تقول دينا تلا كودي تي في غيبة كان صدق مركب نعلى يدك قال ويسى الرماس هلا خيب قاتو هذا diris ka la ama magaalada aad joogto ku ogtahay oday xogaa koox ilmaha haysto oo habar laar oo magaalada gabadhaan joogtana aad joogto i jiray xasarad ka raadso i jiray tihelaysa inaad isku raadi saddex dibal afar dibal ugu horeysan wixii ku bixi lahaa anaga qurbi jooga naga qaad i jiray hal shaqaysan dadkan isku raadiyo hal isku keeno maal horan mid kale arkay dadka soo wada dhiiradaan tuqa maar u bilowday dadku aamusnaan ku aamusana ka badan ruwaag yara waxa la yiri midka aamusan ka tara dad badan aan fikir kaas wada qaba maalmaha soo socda waxa aad duudin gabadha yar oo ayaguna dalabkooda soo gudbisana marka wixii rag ajaanib aad inaa soo noqdaan wixii gabadha ajaanib aad faarax uga baasta aad inaa soo noqdaan waxa waaye waalidiintu kala shaqad ku xirmaan aan u malayn hal fudud ee gurka gurka hal fudud ee iska bulay aan la arkay gabadha iska bulaha badarka dhigtay oo nin la qaylinaysan yaa la arkay nin gabdhihii ku soo adkeeyaan oo naaglaan la jeefanaya la arkay fadhiga halaga wada qaad dadka la isku daro maamul goboladeedu sanadkii markii ugu yaraato waa inay 100 isku guuriyaan irsaaqada ilaahay ba hayo dadka irsaaqadooda qoray waxa la xoray ma waynaan dadka hadii nasiibku isku darsadaan dawladda weyn markii ugu yaraato sanadkii xataa 1000 ugu yaraan hadii isku darto oo odayaha iyo maamulinka ama laga dhintay ama kala tagi la isku raadiyo waxa waa Soomaaliyo qoys meel deganay wada noqolaheed wax kaligood meel ka soo kacayo nin kaligiis meel degan iyo gabar kaligeed meel degan iyo qof bamidiisu istaagay qof la aamusan mishoonaya lama arkay marka laga soo baxay adduunka adduunkii qoro waraaqaha la isku qori jiray nin faras foola la diri jiray oo farinta la isku faray oo bisha dambe warka la helay ma hadda waa 1 minute maamada saaki dalabkeed isugu gudbisay hadda oday dhaaca waa dhageysay una si shaar garay xataa intaa ka sii arkaa doon horu ah oday dhaaca oo diriska ahaa jiro oo naftirkiisu islahay wani intaa ka bilaaw dadna calaashayda guriyale waa duqowday hadda islaam korabta la mehelay islahay oo naftirkiisu inta karton kaas timir iyo karton kaas baasta soo qaatay caawis islahay allo meeshaan ku fiicnaa leedahay calimaayda aha markay dadka la isku baaday goob barnaamijyada saaran war fiican qofkii marba duurna waxaan raadinayno xalaal raadsanayo oo helaa biisa cadaystay waa oon wixii markii inta luuq la isla gala ama meel la istaagi la isku sheegayo shaqsiga ay hadda kor yimido wada ognahay moogiye aanu dhibo ma arka hadda hadii la isra raadsado ninkuna wixii safaraa bulshada ka raadsado gabadhuna wixii ka raadsato wada qabiyo biib qabo waa isku baahan yihiin inaan la yiri qof walba baahiyadu uu soo gudbisto waxa hadda dhib iyo ceeb iyo xumaata aan kuma jirtaa u malaynaa xumaata iyo ceeb kaliya wixii dhaqan xumaa in la sameeyo laakiin wixii wanaagsan oo reer lagu dhisaayo halaga wada qayb qaato halaga he wada qayb qaato waxa way fadhiga laga kaco waxa waa odayaala xaafadaha laga soo bixiyo maamulinka xaafadaha laga soo bixiyo gabdhaha weelasha la isku raadiyo garacsatada naftirkooda nin walba waxa uu awoodo maal qabeenadu iska burday faray ka badatay
ragii xabada inta badan lahayd gabdhii gurmad u baahin gargaar degdeg in la fidiyo u baahin dagaaladii hadda labadii sano socday dhawr kun oo wiil ku dhimato ama ciidamada deegaan ama ciidamada military marka gabdhii iyo wiilashaada gabdhii ayaa badan gabdhaha turkooda marka ayaga turkooda masaayir ka dhaafaan 2-3-4 halaska ahaabaysto sababtoo ah halkeen in hadda afar naag ku soo aadiso sababtoo ah inta aan inoo dhimatay oo dumar oo ma dhiman haduu ku badantiin marka dagaal ma gashaan inuu safka horan ma tagtaan waa la yaabaa maalin qarax dhacayna waxay ka dhintaan marka naftikuna xataa masaayidka iyo waxaas waxa waaye ilmahaada walaalkooday dhalay gabadha kale gabadhay markay ninkaa ku adkayna hadduu iska labaysanaa iyo hadduu iska saddexaysanaa ragnimadiisu gaartiyo hadduuba diyaaradda gaaska balaayo cabto uyo afaraysanaa iyo ilmahaada walaalahood oo badanaa dhalanaayo ilmahaada waxay noqonaan ilmo walaalo badan leh shuruudaha yaree naftarkaadu marka haddii kale hadhuu waxay ku soo dhammaanay badaraan cunaynina rabaa ay ku soo dhammaanaysaa hadhuu sheekadu haddii aad shuruudaha badiso man waxaan aaminsanaa hadda waxaa miidiyaha dadka keenay oo la qeylinaya inay tahay shuruudo badan oo kulayl oo lagu kala tegay shuruudo haddii badiyin waa la kala tagaa laysma fahmo hadda maana waxaa laga sheekaynaya gabadha ingiriiska maana waraab idin soo diri raba taleefankii ay ku jirtaa jaban gabadha ingiriiska nin lanjeriyaan guursato gaal waa dhegeysateen oo malayna warkaas waa idin soo gaara horta isbuucii horey dhammaatay gabadhii allah naxariista dhihi maayo waxaa la yidhi masaajididii ingiriiska iyo muslimiinta ingiriiska iyo qabuuro ingiriiska waa laga diiday oo dhanka muslimka waxay dhaheen gabadhan gaalay guursatay mar hore diinta ka baxday janaasa kuma dukanayno walaa kasa dhacda waa laasta wey jamacadii yaabaana warkaa soo gaara janaasana kuma dukanayna dhaheen masaajidaha lama keeni kara qabuuraha muslimka lama gelinaa dhe beer wax dhalay ciddii waa baxeen gaaladii kiniisaday u tageen waxay dhaheen saasaa jirto waxay yidhaheen gaaladii gabadhan kiniisada ay miimaa jirin bebalkana ma akhri jirin jeesusna lama caabudi jirin marka inay muslimta ina gaaltaa ma naqaan kiniisadaani lama keeni karo qabuurahana lama geyi karay dhe friija horta 9 maalin ku jirta jimcadii 10 maalin oo hadi friij ku jirta hadda in la duugin kala maaha waxaa loo tagaa layidhi kuwa aan diin lahayn oon kristan ahayn muslim ahayn oo waxba caabudin macnaha diin oo dhamma horta waa mid muslim oo diin kale ma jirta laakiin waxaa kaloo dadku aaminsan yihiin ama midda yuhuudda ah ama midda bibleka kristaanka ah oo ay aaminaan ayagu oo beenta kuwan lahaynaa jiro oo wax jiraba ma jiraan ba oo meel dhaxay kuwii loo tagaali kuwii waxay dhaheen shaydaamada iyo geedaha iyo waxaan rabna derbiyadii ma nala caabudi jirno saaxib naguna mahayn waa diidan ayagun qabuuro guuniyay laaniyo meelo guuniyo ay derbiyada ku caabudaan sanamyada maalintii jimcada nin ka warramay nin aan kasoo hadlay london waxaa timid uu yiri walaasheed oo kaloo nin talyaaniya qabo waxaa loo tegay kuwan waxba caabudin waa diideen waxaa loo tegay kuwa oo bibleka waa diideen muslimiintii waaba iska fogeeyeen maalintii jimcada ayadoo 9 beri marayso friis ku jirta ayagu dambaysa dhibkaas muxuu ku yimiday waxay ku leedahay waxaan kasoo tegay walaxa layiraha faarax luga baasto laakiin adduunku waa 2 maalin waa meel ku geynto berika guuriyo kala dhigo anqiradii dhibaatadaasa imaanaysa nafti markay kaga baxdo adoo faarax shalay kasoo cararay oo lanjeriyaan raaca waxa lagu leh gaalkii kuma rabo oo kii xataa gaal iyo muslim ahaynu kuma rabo oo muslimkii kuma rabo haddana 9 maalin ee ciddii fridge ugu jirtay habartii udigii goohin gabar talyaaniga nin talyaan ku qaba xataa walaasheed ingiriiska tag waa soo dhooftay wax la qabtaan waa meel la geeyo ninkiiya marka wuxuu yiri yaa layidhi yaani idinkii loobin aniga oo lanjeriyaan hooyo macnaha qabiilkiisa waxay caabudaan lanjeriya lanjeriya macnaha cotton iyo 5 boqolkiiba waa muslim gaalka iyo muslimka muslimkaa badan lanjeriya laakiin gaalada haddana sii kale wax ah waxa yihi aniga qaybtayda lanjeriya gaalada qofka dhinta waa lagubaa waa gubaynaa ciddii gabadha dhashay marka waa diideen in la gubo waa diideen asagu wuxuu leeyahay marka waxay igala ballantay markay dhimatay in la gubo oo diintay gubitaanka ila caabudis qofka dhinta la gubo dhibaatadaasoo dhan aan nimayagu marka jirto dadka marka ha laysku keeno ha laysku wado yaan la kala fogeynin ha laysku raaraadiyo gabdho inta faarax aadaan hadhow yaan la gubin inta ka cararaan faarax aan dhehe duqushada iyo tvga imaanin dadka ha laysku wado tartiibto ha laysku raaraadiyo ijri xasanaad ha laga raadsado jaqaa ha laga soo bixiyo gabdhaha iyo wiilasha ha laysku wado mataqaanay anada 2024 ugu yaraan 5 gabar iyo 5 wiil inaan isku aruusiyaan rabaan kaliga kharashka bixiyo sanadka hadda dhalana waa idin kasoo qayb gelina oo soomaali ah yaa tahay iyo intee degantaa u fiiri ma qab kuwa isu shukaansoda dhan waxaan lahaa lacagta waa tanay xarooda marka intaas laga wada shaqeeyo aad iyo aad idin salaamayaa sii gaarsii dadkii anfacayso habeenkii maalintu